maanta waxaan ku suganahay deegaanka qayb howlgalkeennu wuxuu ku soo ekaaday deegaanka qayb dhex taagannahay insha allahu ilaahay hadduu idmana waxaan rajaynaynaa deegaanada galmudug ee dhiman ee gacanta khawaarijta ku jira in laga saaro arrintani ma ahan mid maaragtay dheeldheel ku timid waa arrin laga shaqeeyey waqti badanna la geliyey hadduu ilaahay idmana waxaan rajaynaynaa in deegaanada galmudug ee aan annagu ka howlgelayno muddo kooban laga weyn doono khawaarijta insha allahu tacaala hadduu ilaahay idmo sidoo kale waxaan rajaynaynaa deegaanada kale ee nagu teedsan sida hirshabeelle iyo maaragtay deegaanada kale ee lamidka ah ee khawaarijtu ay baryahan ay dagaalka iyo sidada ka wadaan waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay gacantooda ka bixi doonto maadaama dadkii iskama dhahayo dadkii iska lahaa deegaanku go'aan bay qaateen waxay go'aan ku qaateen inay khawaarijta iska saaraan ma aqbalayaan dadka deegaanka aan ka hadlayo degana ma aqbalayaan in maanta kabacdi loo diin loogu soo gambado shaar diimeed in loo soo gashado ma aqbalayaan waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan dadkaa tuugada ah oo shaarka diimeed soo gashaday hadduu ilaahay idmana go'aan bay naga tahay waana iska dulqaadaynaa meel kastoo ay joogaan waxaan doonayaa sidii sarkaalkii iga horreeyay oo sheegay inaan baaq u diro dadka deegaanadan u dhashay oo ay qaldeen oo u qaatay inay iyagu maaragtay adduunka oo dhan ay gacanta ku haynayaan waxaan leeyahay nimanka waqtigoodu waa dhammaaday danihiina qabsada isaga taga ka firxada oo ka taga oo ka baxsada meel kasta waxyaabaha ay samaynayaanna waad aragteen waxyaabaha hadda aan ku aragna dhufaysyadoodii waxaa ka mid ahaa dhalooyin qamro ah oo lagu cabaya meesha oo aan idiin soo bandhigayno hadduu ilaahay idmo marka wax diina shaqo kuma lahan waa dad maaragtay waxyaaba kale iyo ujeedooyin kaloo badan leh waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay idmo inta hartan inaan ka saari doonno waxaan isu baaqaynaa ciidamada noocyadiisa kala duwan oo meel walba howlgalka uga jira waxaan leeyahay walaalayaal waa dhow yahay guushii waa dhow yahay alaa ina nasra lahay qarib nasriga ilaahay waa dhow yahay nimankaasna waqtigooda waa dhammaaday howlgalku meel walbuu ka socdaa waxaan leeyahay meel walba howlgalku ha ka socdo allahu akbar allahu akbar allahu akbar walilahi alxamd.